maalintani waa taayadii, waa taayadii, waa taayadii. Hoy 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 maalintani waa taayadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambaliyo haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Maanta waa bisha 3-8, waa maalinteenii, waa maalintii haweenka. Waxaan jeclaystay inaan idaahdo hambaliyo haweenka Soomaaliyeed. Waan ognahay maaragtay maalin walba inay maalinteeni tahay, waayo hooyaynu nahay, xaas baynu nahay, walaal baynu nahay. Maalin walba waa maalinteeni, laakiin maalintani waa maalin astaan gooni leh oo inoo gaara. Haweenka Soomaaliyeed, burburku markuu dhacay, dagaal beeleedkii ina soo maray, dhibaatadii 30 sannadood ina haysay, halkaa waxaa dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyay dal iyo dibadba waa haween weeyaan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaha la qaxday, oo ilmihii korisay, oo kuwii ka timid maad aragtay masruufta, oo kuwii haysa wada lafdhabarta iyo wadnaha iyo lixaadka ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Hambalyaan idin leeyahay, khaasatan kuwa qurbaha jooga ee dal tabayadu ku dhacday, ee dalkoodii ka raagay, ee maxaan ku dhahdaa ubadkoodii halkan daadsan yihiin, ee jecel inay waalidkoodii iyo ehelkoodii soo arkaan, ee qaybsamila, ee dareemi kala duruufahaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa sanadka sanadkeeda, maanta maalinteeda, inagoo isku urursan dalkeennoo nabada iyo dadkeennoo mida iyo awlaadeenna oo diinta iyo dhaqankaba ka aflaxa. Haweenka shanta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaynu u tartanno siyaasadda. Waxaa la gaadhay waqtigii aynu waddankeenna wax ka noqon lahayn, aynu dalkeenna wax u qaban lahayn. Intaasoo sannadood baynu soo sidnay, waan la soo qaxnay, waan la soo tahriibnay, waan la soo jajabnay. 30 sannadood baan dhabarka ku sidnay ragga Soomaaliyeed, dhibaatadii wadeen aynu dakadna daba nadiifinaynay. Hadda waxaynu u baahannahay waa waqtigii aynu miiska soo fadhiisan lahayn, aynu siyaasadda wax ka noqon lahayn, aynu xaquuqdeenna u diriri lahayn. Waad ogtihiin hablaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta. Soomaaliya 2019 waxay gashay waddanka labaad ee dumarka ugu xun ayay gashay adduunka. Intaa la eg, hal waddan baa inaga hooseeya haweenka markay noqoto dhibaatada ay qabaan. Aynu inagu uuna dhexdeena isku qabno si aynu xaquuqdeenna u helno, si aynu dalkeenna u horumarino, si aynu nabadeennii iyo isku duubnideennii u soo celinno oo dalkeennu u horumaro. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, it's time to united aynu noqon lahayn. Aynu maad aragtay inagoo haween ahaan, xataa siyaasad haddaynu ka madax bannaanaano, haween ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu united noqono, inay hablaha ku farxumeeyo ee dhibaatooyinka maad aragtay domestic violence-ka dadku hayo, kuwa depression-ku ku dhacaya, waxooga xanuunsanaya. We have to inaynu inagu isku kacno oo inu wax isku qabano. Hambaliyo haweenka Soomaaliyeed.